أقسمها عسبتالك قودة مغلظة برعو الدكتور عبدي السودي إبراهيم والله اللي ورباينته هيا كور رمي هيرك ومرا يو حالة دا حانوكا كوفر استغالي طبان وموجد يسي سادة حادة كبلا بانتي قوبل كتوغدر أقسمها عبدي السودي إبراهيم وحاو الشيغيني لابدي ويغا ودن بيا حانوكا كوفر استغالي طبان وقر يودين مغلظة برعو طبان قف حالك يوتشي فانقار كلاه وحنو بلشدة مغلظة برعو قبا قايني كتحدران في ديتان كحانوكا كوفر استغالي طبان waxaan doonaynaa inaan la wadaagno bulshada magaalada Burco iyo gobolka Togdheer fariin wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunkan COVID-19 waxaan ogeyn muddo badan labadii sano u dambeysay inuu xanuunkan uu ka jiray adduunyada oo dhan sidoo kalena xanuunkani wuxuu ka jiray dalkan Soomaaliland aan ku noolahay labadii wiiga u dambeeyay waxa soo kordhayay dadka markaan u baadhno أما دادك يقو على مدى حنون كله إيمانا يي عسبتال كان مغالا دا برعو وحمال مالن تكدا ميسي سوكر دا يي دادك مركب بارا لغي هلي حنون كان وحانو آدو سوكر دا دادك حنون كان أما دي مشاكو كانو أما دادك أوب بادن أو سودا عيي عسبتال كلا سودا غيا أفرتي عشو دا ميسي تسال هان شلايو كلا وحن بارني شن كوب يسد دنقفا باريس لو سميي كوب يوسف دن كاشان يتوبان قفو كميدا ايا وحا لغا هلاي حانونك تاسو معنى هدو تايين بقول كيبا كنتن ديت كو دو حانونك لغا هلاي ديت كي لباري مركاب برشيدا وحان اوغي سينينا انو مركي سدحاد انو قسو نقضي حانونكاني انان حانونك لدايلسان ان ديت كو تلاوين كي كورتاقا اي سميان انو قفل بمسيولة دي سسارو gurigii si ay idu ka mas'uul ka yeeyna mas'uuliyadda saaro oo dadku kala fogaadaan oo qofkii suuqa soo baxaya oo afsaarka soo xidho markuu guriga ku noqonayaana uu faraxasho waayo dadka u badan xanuunkan wax yeelaya waa dad waaweyn waa dadkii guriyaha joogay dadka xanuunka u geynayaana waa dad yaryar uun marka dadka yaryar waxaan ku la talinaynaa ama dadka soconaya in haddii alla yidhaahdo ay qaadaan tallaabooyinka xanuunka laga hortagayo sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa bulshada xanuunkan waxaan ognahay inaan u lahayn dawo uu leeyahay laakiin ka hortag inay tallaabooyinka ka hortaga xoojiyaan sidoo kalena ay qaataan tallaalka xanuunkan oo goobaha tallaalku laga bixinayo ay yimaadaan khatartii xanuunkan way nagu soo noqotay dadku soo ridanayay dadka xanuunkan u dhimanayaaba way soo kordhayeen marka inaan la dhayalsan waa inaan xanuunka la dhaylsan waxaad moodaa in imka dadkii iskala qabsadeen xanuunkii marka inaynaan dhaylsan oo khatarta uu bulshada u keenayo aynu iska kaashano dhammaanteenba hadday warbaahinta noqoto hadday maamulka gobolka noqoto hadday culimada noqoto cid walba sidii la iska kaashan lahaa sidii hore aynu iska kaashanaynay aynu ula dagaalamaynay haddaynu guddiyada culimada nahay haddaynu nahay guddiyadan kale ganacsatada oo runtii iyaguna labadii jeer hore xanuunka dilaacayba aanu aada uga mahadnaqayno ganacsatada gobolka Togdheer oo qeyb lixaadle ka qaatay nagalana shaqaynayay xanuunka marka inaanu garbaais qabsanno bulshadeedna ka wacyigelina haddii aan la yidhaahdo ayaan dadka ugu baaqaya haddii aan la yidhaahdo runtii dhimashada qofkii u dambeeyey saaka 8-dii subaxnimo ku geeriyooday cisbitaalkan xalayna qof baa ku geeriyooday wiigii u dambeeyey dad 10 qof gaadhaya ayaa ku geeriyooday dadkaasoo isugu jira dad ka yimid gobollada kale ee Soomaaliland gobollada bariga iyo dad reer Togdheeraba marka haddii aan la yiraahdo xanuunka uu jiraa khatartiisuna way jirtaa marka haddii aan la yiraahdo inuu taxaddar dheeraad ah sameyno oo qof waliba mas'uuliyaddiisa iyo qaybta kaga soo aadan uu ka qaatan u rajaynayna haddii aan la yiraahdo jaamac Saleban Cumar bulsho